السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. We are Wulalkin Shuaib 8-Back. ما أنت وحن ربا إنان كحاد الله Style Cup. Yes, you know, بلا في ديروغا Yes, Style Cup. Style Cup أدي أدو مهم ويا محايا لوحصو صاريا بلع دار. Right? So waxaan ku siinayaa aniga ma kugu leerani video-ga inaan qodob soo jeediyo meesha uma iimaan ee waxaan u imid inaan talo iyo tusaale ahaan ku siiyo si aad style-kaaga ugu kordhisid birka maalinne aad u noqotid qof style-kiisu perfect yahay. Yes, so arrinta koowaad waxay tahay inaad cuntadaada hagaajisid. Cuntadaada waxa ay ka qayb qaadanaysaa bilicda jirkaaga. Haddii aad cunto wanaagsan oo caafimaad leh aad cuntid, jirkaagu wuxuu noqonayaa jir qurux badan. Maxaa yeelay jirkaagu waa sida beer, waxaad ku shubato ayaad ka helaysaa. Yacnaa haddaad cunto wanaagsan cuntid, jirkaagu jir wanaagsan u noqonayaa. Haddii aad cunto aan wanaagsanayn cuntidna, jirkaagu jir wanaagsan ma noqonayo. Arrinta labaad aan ugu dubino marka. Arrinta labaad waxay tahay training-kaaga. Yes, training-ka aad uu muhiim u yahay inaad training gareysid oo aad tahay qof jimicsada at least. Markaas waxay yeelanaysaa shape wanaagsan. Dharkana markaa xelinaysid waa inaad lahaatid shape si uu kuusoo saaro dharkan. Haddii aan shape lahayn, then you are nothing. So ku dadaal shape-kaaga oo jimicsi samey si uu dharku kugu soo baxo. Qof dhisan markaad tahay really pointigaas iga qor. Aad iyo aad dharku kugu soo baxaya. Maxaa yeelay tusaale ahaan, qofkan fiiri shalay waa aniga. Kalane waa aniga. So different u dhexeeya adiga waa kala saari kartaa. Markan waxaa ahay caato, yacna qoray dhar la dhex geliya ahay markan. Haddana waa arkaysaan dee Bollywood ma ku biiri karaa. Just kidding. So arrinta aan u gudubna marka saddexaad. Arrinta saddexaad waxay tahay inaad timaha jaratid. Timaha markaa jaratid waxaa tahay qofka maalinta u sheegan waa adiga. Hadda ka hor in aqli badan la weydiiyo su'aal markaas la yiri warniyaha gabdhaha quruxda lagu doorto waan garanay ninka ragga quruxdiisu maxay tahay. Markaas uu ninka ragga waxa uu qurux badan ninka maalintaas timaha soo jirto waa siday tahay. So timaha jaro wulibana si kal iyo laaba. Timaha markaan ku dhahay kuwa korobis maaha garka xataa habeey. Haddii aad xaggan maamada ka raacdayna mar ma u baahnid inaad jirtid ilaaha kuu jira. So arrinta afaraad ugu dambeysa waxay tahay inaad biyo badan aad cabtid. So marka koowaad biyuhu waa caafimaad, jirkaaga ayay wasaqda ka saaraan, maqaarkaagana wuu dhalaalayaa. Haddii aad tahay ka warran qof maqaarkiisu qallalan yahay, dharna ay xiran tahay, ma ku soo bixiysid. Maxaa yeelay dee wejiga dadka markay arkaan waxay leeyihiin war waxaan waxa waa wejiga kabtaalaa dharkiya ka siiyey iyo ugeliya camal. So adiga iyo kuwan alwaaxyada dharka la geeyay wax misdaamaysid dee wejiga uu kab yahay. Marka biyo badan cab maqaarkaaga si uu u noqdo mid dhalaalayo. I think in afartaas point ay ku caawisay kuna caawin doonta really haddii aad ku dadaashid. So waxaan ku leeyahay hadda tuuin gareen insha Allah libiskana halaga soo. Yes, muuqaalkii markii intaas ay u noogeyay intaan ka bixin koor waxaan rabaa inaan ila sheegayo arrin aad iyo aad muhiim ah. Arrintan waxay tahay sida aragtay muuqaaladeedu waqti ayaa u dhaxeeyo. Sababtan waxay tahay maalmahan waxaan ku mashquulsanaa training program inaan idii sameeyo arrinka. Training programka free way wax lacag ah oo aan ka qaadayo ma jirto insha Allah. Ardaynu waa ahay waa dream kartaa qofka markuu ardi yahay inuu programka inuu sameeyo inuu galo inuu ku adag tahay maxaa yeelay cashirkii siyaasadda inuu ka shaqeeyo. So aniga waxba ila maahan waqtiga iga soo haro ayaan insha Allah siinayaa oo aan wax idinku qorayaa kadibna aan idinla wadaagayaa insha Allah waan idcaawin doonaa. So adigana igu dhiirigeli oo fadlan YouTube-ka subscribe saar, asxaabtaana la wadaag muuqaalkana like saar, share garay, commentina ka soo bixi. Thank you very much.